السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داود يا لمن دقيستي قلبك كسو دواد برنامج كني بري سماد ما البلو تي رب اغلى لكن اعلى ما مالك استوى احد اما احد ضاف كل بس هي هي تيم تيم كل تلفزيون كو ادكلا د سعودتين شان شدين العالم قاه اكل سنتي في حارونتي د مقاله لندن ودك انجليز اما عرف انجليز ان سيدي دبنا واحد برنامج كن دواد ودا وانيو سلطان او اسغو هلكن سيناي لي عفديو ان عمدها اما مغريس هي ان رئيس البرنامج كيف نوي هاي سجا إن دكتور دو كورن ماي والله أنا دكت كوي نو ده أنا دكت أنا دكت كوي أقول لي يا مركي أنا سود دو أنا قوي من دو حقين قلا ما يا ما كمر دان ده قلا يا دف دف لا هذا تبارك الله يا إنك استوى ويجي جد ويتو إن أنا أين أنا سوي إيمانين هذانا بالله بدي أحد أوت بمر إيه مكينه نكدي كنا أحد دم به تكوسي حتى إن شاء الله تعالى هدي له نفتي لها ودي له نفتي نوع قلا هذا أي نسوي إيمان دون أي واحد برنامج كان baatiina waxa ay codsiyo farabada sidii aanu kala gureynay in dadkii ilaahdeen ha socodsiinina oo halka ka sii wadinay ilaa dib ugu soo noqotaan qaybti waraaqaha suldaan soo xamaynay ha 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 qaybti waraaqaha waxaan imika u sheegayna dadweynaha daawanaya adduunka geesiha adduunka naga daawanaya ama adduunka oo dhan naga daawanaya meel kasto telefishkan gaaraba khadki telefku wiidii fulan yahay waa naga soo qaybin doontaan maanta idinka iska leh annagu halkan waxaan baan u fadhnaaynaa inaanu diyaar yahay kalayda horna oo labadayaduba waxaan baan sugeynaa sida dadku jacaadad waa waa sida ha marka codsigini waanu aqbalnay waanan ku soo celinay suldaan ha waxa gux kala ma hayday qoladan een dad baa waxa leeyay waxay soo heleen waraaqo qayb abuur meel ka cunay oo meel la dhigay oo dibri hore ahaayo sadon sanadood la qoray shan iyo sadon sanadood bay soo heleen qaar qaar ba dib hadda farshaxnimadii ay ugu soo duxdayo waraaqihii iminka qoraya oo de habki ay u qori jireen u sawirayay moogtay leen way garanayaan moogtay marka de loofkii weynaada sidaa intii loo sawiro ba wadnihii ha eebadaas weligaa ugu taagan tahay moogtay eebadu ha si laba indhoodo oo ilmadu tafiq tafiq sidii ka yahay dee ha qofka aan ooyina jacaylkiisu saleelay yahay ha he isagu waran ku gelinaya taar lofka ay sawiraan ha uu si kala horeeyaa waran qaar warankay geliyaa waran qaar indhihi ha qaar indhihi ooyaya ha qaar indhihi ooyo qal cas ay xinjiro u sameeyaan yani dhig buu ooyaya wadnihi weeyo jacayl dirti ha hadaba suldaan dadka wax ay u yara sharxayna ha wadnahan ooyaya muxuu ku tirtumayaa wadnaha ooyay la soo sawiray ka warankii aad ugu horeeyay sawirtay ha ee ooyay macnaha sawirka eeg waa wadne laakiin laba indhood buu yeeshay ha waxba ku jirada halka ha indhihiiba ooyay yani waa qofkii ooyay oo jacayl dirti ooyay ha ma gaasu sawiraya ha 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 ilaa qofkan waxaan sawiraya ayaa qalbigiisa ooyaya bal waxa hadba qaba yani maansada Soomaalida iyo huma gaasi inay wada socon jireen walaa wuu socon jiray yani dee qof eeg bini aadam waliba waa isku yani intii isu dhibo isku yani isku afkaare yani heesaheenni hore wada arkaysaa imika heesihii hore la dhigaystay heesahan ugu jeclaa markii arrimaha jacaylka noqoto niyo heesta oo dhanba dad qof dhigaystaa waxaa jira hees walba ama gabay walba maanso walba baytul qasiid ama halmiceed bay leedahay xambaarsan macnaha maansada oo dhan aad iyo aad maxamed aadan dacar aya horta erigi ugu ajaayibsan ee aan maqlo yiraahda yidi wuxuu yidhi hasu markay dhalayso Soomaalida sibir hadda markay faarumayso yani diyaar garowdo faarumayso waa diyaar garowdo ilmihii imaado neefkiira ee ay soo jeesato isagoo xabkii leh markay ugubka tahay ee aanay hore waxba u dhalin iyadoo ilmeenisa soo jeesata mase karnaa santaa ka leeftaayeen xabkii dacar ba halkaa jacaylka geliyay subxaanaka ya cadiim wuxuu yidhi ransigan jaleecada ilmo ragax ku siiya halkaa maxaa ka muuqda yacni eeg ransigii bal humaagu soo qaatay hashi waxa laga yaba dadka dambeyna iska dhigaystaan ransigan jaleecada wanigan heesay bay sawiray anna kamankii waa mid ku kubanaay wanaynaa goolinaya ha المره قاعد كسي يا عاشق اللي سوري ده كريستا هوشي يعني إني لكن بالمرك يدبو يا دكتور هذا سجن تنا على إما كواني أبي دوي دوي هذا اللي واحد كقولي مكا قولوني كان دم بهدي الله معنا يعني تلعيه وركتنا ليسكما عن أنتي هذا عين وريجس ما حيتها وإن هرت الله شرحة قف كل جسنا يي عينك يتلدن عين وريجس إن هيس كلا يروح يتنا ده
إن ما قول أي قادو دعود وان عود حمه وان عود حمه لكن أو كبار الكيسي كمرن قبيودي حدكي روح ما أدلا إسك عود وان عود حمه لكن ما ما عاد ويا السلام يا إسك دايو مركاك أو كبار الكيسي هركيسة كمرن قبيودي حدك روح ما أدلا يعني قفك دقيسني وإن لو شرحه أنت kabaalada u jabay yaani aynka ayn horadkii ayn dambeedkii iyo baydii halkii ku xireen inay kabaaladii ku xireen in neefka si gaar ah loo xiro yaani xisaab dhan waa inaad qofka humaag heesahan dambe waxa inuu kala lacnahay waa example-ada noocaas ah ma garanayaan tusaalooyinka noocaas ah aan wadnihi dib kugu noqday oo heesahan idii weyba dhawaayeen oo ragii tiriyay baba noole markaad wadnihi indhuhu ay ku yaaleen ee ooyay ilmada ooyay xinjirta ah marka dib ugu noqoto ninkii loogu jiray allah uu naxariisay raagowgaas gabadhii faadum eele biyele iyo sheekadii dhex martay waxa ku jiray markaa gabayadiisa gabay dheer oo kaafaho uu mariyey baa jirtayo waxa ku jiray kubka miyaan ka jabay biixi aan kabaye loo haynin sida kooraha iyo cub oo la suray koorama buubaala ama beela keenan oo kor u hayaamaya shini khalif kale ama sakorun ko oomay ama ciil karkaarada jibsi iyo wabi karaan dhaafay ama habar kulkiya ama habar kulkiya wadnaha laga ka wasiiyay ama daal kale qaybsatay kul yar daaryaabis xalay koolo laga yigi maladin kaan reeruhiye ma wixii ragu ku yeegu karaa moobay koba baro dhexe miyee kumbiskii ardaagii miyee kumbilkii ardaagii miyee lagu kuliyay kumbiskii miyee lagu qubi kuliyay buuxay kub abaaro oo dhexe miyee koora ila meeray kub miyee ka jabay inanta magaceeda xadiye nuuriye baa loodhan jiray gabadha anigu waxaan ku sheekada laba sheekaan isu ka dhexgeliyay sheekada gabaygii aan dooniyo faadume ila biiray ninka ila biiray soo maray oo umbaalay ha waa taas waa gaar ha gabadhaasi wax ninka ooridiisii rag kale loo igdhaanahay taasi waxay sheeko kale gaar dhawaan dhawaa ayaa ninka aamusanahay ninka aamusanahay gabadhan dambe waa gabadha libaax ku qaadan doono miyaani faadume xadiye nuuriye ahayn taas waa gabadha dambe ahayd xadiye nuuriye libaax u qaatay gabadha libaax u qaatay daboolay mise faroolay mid baa la oran jiray libaaxaas ha magaciisi hadda ma hayo anaa ku hayo laakiin markaad eegto markaad gabayga hadda kaaf ka aad eegto subxaanaka ya cadiin ninka waxaasoo dhibaato dee waynaan hadda gelaynin oo ilan barnaamijkani barnaamijkiisi maahe laakiin xanuunka intaa tirada la eeg ee hayay raagay macni isagu dee wadnihii ooyay gabay buu inagu soo gaadhsiy magaaladiina wadno ooyayin bay ka dhigtay magaaladiina wadno ooyay ka dhigto dee telefon baa inagu jira waa la yidhi halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlay socod kale kor nagu qaad ha gabar soomaaliyeed baan walaalle haye gabar soomaaliyeed injineer codka sare nagu yara qaad codkayga masaa intaa ka dheeraa gabadh xaggayga weyaan waan ku maqlaynaa imike maxaad nagala qayb gabadha magaceedu gabadhakala qaadanaya horta labadiina waa idinsalaama haye waa kuwaa kaa qaadna anaguna waxaan dareemayaa inaad tihiin dad ilaahay noo soo diray oo naga joojiyay khasaarihii dhammaa ee kusoo socday tv-yada macna allah yacisi adiguna cabdigooda maasha allah agtayda anigu sibotarkaagaana agtayda qaali baa ka tahay ninkaas qaaliga ah suldaankana maba la gaari karaba hadi waa nin isaguna ma taqaan lambarkaaga geeskiisa kala taagan allah yacisig ilahay ha ku xafido xaqiiqda walaalle waxaa idinku darsanayaa taariikhda a ka hadlaysaan waa taariikh aan qof ama yaqaana ama macnaha garanhaya kana dhergi karin kana dhammaan karin nacam taariikhda dambo haddana haysata dhammaantayana waa taariikh aan abwaanba lahayn wuxuu haddaysa abwaan lahayn soor socod ma leh waa sida aniga ra'yigayga aan ku cabirhayo waa sax waxaa xaqiiqa waxa wanaagsan oo qiimale inaad mar kasta ka hadashaan oo dad ma taqaan dhaqan culis baad nagu haysaan dhaqan culis wax la dhaho waa run allah yacisig aad walaalle cid kastoo soo weerartamta iyo cid kasoo tiraa waxba qaldan baad sheegtana kumbuleelli wax qalada weligiin halkaa laba inaan soo fariistan alla ilaahay ku xafido inaad er ilaahay ku xafido inaad wax saxdaan oo suugaanteennii iyo taariikhdeennii iyo gabayadeennii iyo heesteheennii iyo akhlaaqdii fanaan iyo ninka tiriyaada lahaan jiray ama heesa noqoto ama ha noqoto mire ay lahayd baad
كعرينيسان ورسيدان بيهان شلتان سيدان ما هوية وحالا يدنكو هايستا الله يعسك وارم ولا اللي وحان إذن كبري هيا حدي مؤلفين تاوحو تريا دلي يردان صوك عايستا أيها صحة ده مركز شخصي أو نسوى بيه بيسان صحة كل يكون جرماني دي إن بضنبان الله هذا اللي أمني لواب الحتى برنامج كالايا وبل آنو إذي صحنا والله ولا اللي وحا صدي حدا قفلا أو تي في انت سلو استاغي مريهي يهيس من نبعي سمعنا لحين إنو إسكدا يا أصبيحان وايا أنش قال قال كود أنش حمدي هندي وحكا استعد قد internet banaysta laptop banaysta waan kala socdaa wax kasta oo aad halkaas soo dhigtay qof qiimo horta kongreel waxaan rabaa hata ninka miraha tiriya haduu wax qaldan kan qaadaya inuu iska saxo oo deeyna hada waan halkaa wad qaldan war waxaan anigu waxaan television iyo maslaxada soo istaagi kara maahan naxam naxam waxa weeye aad baan u jeclaan lahaa personal telefoonkiinaba horta inaan helo anigu wax badan oo qirada insha Allah oo talaahan idin kala qayb qaadan lahaa walaalle insha Allah taala khadka engineer ayaa qorayay imika telefoonkaaga barnaamijku markuu dhamaado ayaan kula soo xiriirinaa si fiican baan markaa connection u samaysan doonaa insha Allah taala aad iyo aad baad u mahadsan tahay wax kala kooran maayo Allah yahfidka baan ku leenahay suldaan aad baad u mahadsantiin maasee dadka ayaa iyadoo kala ka wada dhiga ha qofkaas oo kaliya ka wada ayaa ka wada dhigay aqligeedu time yahay Allah u sii siiyo ma sha Allah telefoon kale inuu jiray bal hadal ma ha assalamu alaykum halo assalamu alaykum ha marka baliwad marka waxa jira sawirka raagowgaas gabadha anigu sida taariikhdan ku hayay nimba sibudi kulay ku hayaaba laga yaabaa waxay maqashay raagay culkisiba iyo reeraha caawa ku soo foolay dabadeedna waxa dhaqanku waa hadii aad reeraha galabnimo ku soo fooleedahay inaad habeenkii meesha aad u dhigto ha hadii aanay ahayn 12 wixii ka horreeyay wixii ka horreeyay waa la bariyay jiray dabadeedna dumarku marka ay diyaar garoobaan iyo beesh wadde ilaa telefoonnimo jirin ilaa telefoonnimo jirin qofkiyo kala daadsan qofkiyo kala daadsan adoo muddo ka maqnaa kusoo kadin miisa kusoo kadin miisa waa ilaa gabadha deeli xitaa odaygeedii baa imaayeen waa inay tiis aqalkii basrisaa oo si hagaajisa oo deew tustaa inuu deew oo iyadu is basrisaa ha oo deew yacni wax fara badan baa dhaqanka ku jiray hawlo badan baa jiray marka aynu iskaba soo gaabinay gabadhii dabeedna waxay tahay caawa leenaan raagi naag la'aan hooyeenin telefoon baa kugu jira ha asalaamu calaykum waraxmatullaah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقع عاقا يا ميش عاد شوكت عاديق أم حسن انا عادر عاديق أم وصف باهيرو نين واحد تبال يرتي وراء دنمار تدائي ورين عادر مقع عاقا أحمد عبد الله السيد وحن شوكت دلك النور وين أحمد برنامج كيسر أحمد سودو سودو أحمد أرقاقا مقل خاقا آد دارنقو فرح سنة يا صاحب سودو ina garwaan dhawaa in labadii nabaad baad ii salaamay horta waxa tin dhalinyartii cuslaatay hadana waa yara gaama kale wax dhamaqan kiyo fanka warsagii horta bulidi baka kalmad daas aad ugu heshay aad baad ugu aad baad ugu soo bogey dhalinyartii waa sax ayo way waan si kareem jiray la hadal ma tahay la hadal waxa dhamaqan samaysan walaa ga bal jacayladii dhanta ay dhacay soo maray taariikhda Soomaalida bal inta ka inta qof ka koobnaayeen inta rasmiga ah inta la matalay wax rabay si ilaa fudacday bal in maqad su'aalaha waxaan maqlaab gara saaqays cilmi leela maarta rag far badan baa u taariikh wax lagu sheegaa dad jacayl dhaba maarta u dhintay aanba wax dhibaato kasoo gaadhay ha axmedow kulli bal ma ka waxaan rabaa bal intii ay soo martay ee magaran sa taariikhda dhabta ku soo dhacday maarta jacaylada rasmiga soo maray barisamaad kun bedelid oo la xidhaa moota iyo waayo waayo ha ha ilaa looga faa'iidaysaan oo dee bal taariikhaan dib ugu yaro noqotaan midaama dhalaysi iyo cuslaatiintii intee kolley waa laga waayay aragsantii maal maleynaya oo dilaana udii fuuyay magaranka taariikhda hore iyo fankii iyo suugaantii iyo sida dhaqankii dee hay'adda ilaahay ahmed waxba isma dhalan iskuuda mid walba xagga suugaanta iyo waad haysaa adigu bee waa intaan la diin khabar la wadiigu horeysay oo horeysa wala qaanu waa dhigisay jirin mid kastaba laakiin daari yaa shan isdii ila kala bartay oo buu ku fiicnaan ka magarad waa sax ahmedow ah bal marka waxaad ii sheegtaan bal mar waxaan maqlaa qaysiyo cilmi dilay garshaiyo ismaaciil iyo suug cali suug la qiimay bal kuwa taariikhda laga sheegay maanta
انتي نعمل تاريخ ذا أقولين أحمد هرت واد مهسن تاي وكشة كان إنه وابلن يود شيء كذا دي لما يستر قبردي حيتي الرجاجي قبردي الرجاجي أحمد هو كمان أنت من أكوس أكوس صنعنا شيء كذا لما يسترين قبر قبر ده حتى ولا الرجاجي أنا معاه ها ناقلان هو ينين ها تبعتنا وحليلي إن سان لما بس كده بتبالي أيوة وحنو هذا إنه أن رحنا ده وحقة عنتا لكن ده مر لكن مر كم يا هيني معنى العرب ده اللي جوجي واللي سكوت برشده ودهري ولا جش شقي شو واللي سكوت بختامي ده ها يقعد نفقه ده عمل يقعد ترى نفقه طب بدنا نحدي أي اللي بحكيها لي طب بدنا نكي حنون كي أي كرة بتيجي برضه أي ده أو سيد مر كي هرب أي كوس أو جش أي ده تاريخ خلاص هاي تاريخ خلاص هاي ده نبي ودي ليدي أيو وحنشوف يو يو جب جب كلو فر بدن وحنشوف قري وحنشوف قري بعند لين أيو تري يو تري مرك إس إسقى وحي وقعد لجنايد وراخد على القرية دي ودناها أوه يا ها ويكعس ليد وليبا باي ها رجيو هري ها إما كمرك هذاك تو منافقة دير باكرتا سومالي دين واحد مدينة شعير هندقي أكو أركي وأكو عاشق يدي ها فر بتان ها نينك رجي إنه شعيرك وقبرنا وقبا إياه تصو باقو روح بدنا كبر لا تعيش هاي دي مرودة لا حاس كاجا تعال كهذو قبته أفكها كتوسي قلوب العارفين لها عيون لها عيون الله عربي الله ها ها حوي وين قلوبتي نيس في عندها أديان وإناد أكشن ها فعل كتوستا ها, ها. إناد كلمة ده ها كلمة ده هدي بلها سارا ها وهذا أولان كريس هدي I love you ها إن تلف الدبدة ده بقى كتير هلا وسلام عليكم هلا ها Hello. Well, I'll show you what I can tell you. Well, I'll show you what I can tell you. Oh, bro, you're a little bit of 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 a عبد جوحة وانت بضل برمامش كواح كله ده هي دتك غربها تشوجا لكن ويك بحسين دتك دلك تشوجا هي ده غربها اللي وده تشوجا لما انت ايه اللي واحد مودانا انا عبد انت بضل وحد كور رمتان وشو ده يشان برمامش هذا كوس عبسان قرن كصومال ده عادة ولا هذا نعم هذا نادت كي كاجد بيه تشوجا كمشي كيام حسب هاي لكن waxa weeye een waxa sabab aya waxay tahay dadna marka ama qurbaha la joogo ama dalkiiba la joogo dadna waa dad ku dhaata waxay ahaayeen iyo meeshii ka soo jeedeen oo ku faano iyada wax ku ah dadna waa qaar isilaahda Allaah ilaahay dhaqankan waa dhaqan ma garanaysa dib adiga ku dhigaayo bal ilbaxnimadan la leeyahay waxba la ilbaxay Mareykankan iyo Ingiriiskan talaabsaday ha bal doono ha la talaaba cadeeyo bal doono ma garanaysa waxa uu dadmo dalka inay qusaysto maamadi ahay deero danta ma istaba marba ha waxa ku jira calaamad soo ah marka aad dib loo noqdo ee aad wareysato oo yaani da cilmini wax jacaylba taas uu beeni la hada wax taas waa xaqiiq xaqiiqada inuu hayna ha in xaq inanta ku dambaabi mayno waxna oran mayno miidiyaha inta la soo fariisto ayaa wax kasta laga yiraahdaa inna de looma fasaxin de mayna arag hodan wax leh ha ama nas sheegay oo oranaya ama gabay sheegay oo oranaya gabadhaasi way ama wax iyada xaqiiqda ka yimid mayna arag inuu cilmi jecelaha waliba midna aan kugu daray markaan odayaasha weydiiyey sida xudeydi iyo ragii waa weyna markaan weydiiyey oo markii dambana hadraawi rag la ay ugu markhaati fureen
ninka la yiraahdo meesha la yiraahdo Batalale 58kii ninka ku aasanay isagii ma isagii ma ninka ku aasanay hawanin India isaga waa la iqariyay buu yiri marka in lagu taaba gelin horta jacaylkaas uu yahay waxa taa ii geeyay waxa ahayd heesihii ay sameeyeen oo dhan ku hadda jawi ku hore ayaa kulli wada Batalale u dhigay uu dhigayaa bilbiradaasuna inuu ka soo qaadan mooyaan ilaa hadda cilmi walaashii la wareysanayo wareys laga soo qaaday waa nin hindi bay tiri da xabaashan iyo walaalkay la garan maayo meel ku aasay een qadka taleefanka ayaynu gelinaa bal hadda hello salaam alaykum hello salaam alaykum alaykum salaam walaalo walaal magacaagii halka ka soo hadlayso waa magac la damaan ka soo hadlayo magacayga rooda la yiraahdaa haye rooda soo dhow adigu abdi goor iyo sultaan baan salaamayaa annaguna aad baan ku salaamaynaa waa runta baan ka jacaylsahay waa khatar dee haye maxaad ka soo aragtay waxaan malaynayaa dallaagu kala degay horta abdi waa adigu ku hayaa aniga ha been ma tiigin aniga kaa darmuda ya salaam ya salaam haye allah ku saalay haye haa aniga laftayda dallaagu islaatada ahayo waxaan ku weydiiyey jacaylka isaga ahi ma lagula joogaa mise waa jacayl meel kale oo dheer kaa jira maasha allahwaxay garanaysaa iyadu waxayba garanaysaa qofkii ay jeclayd bayba garanaysaa la jooga waxa aynu soo wacay nin lagu yidhi waxbaan jeclahay waxaan jeclahayna ma garanaysaroday caashiqu ilaa imisu iminka kugu lisayaa ilaa imisu jacaylku ku hayaa ilaa soo labinaadeer haddii aan kuu seegarin carcartiisii buu qabaa laakiin haddii gorogorobayaa waxaan ku yidhi dee guur buu ku gorogorobayaa soo maaha roday dibaato badan yahay inaadeer waxaan ku weydiiyo ma isqabtaa ninka aad jeceshahay hadduu gabagabooyaa hadda laisguursanaysaan weli jacaylkii waxbaa ka dhimane haddaba gees biciid kulankaa lagu jaraaye ka gaarsiiya waa runteed waa la ogoshahay diintu in laisbarta waxaan kubarasadii waa isku soo gabagabowday iminka laakiin dee barasadii ma naga jeegay kulankaydaanu intaan wada socono waxaan ku leeyahay mar alla markaa meherku dhaco wuu kasii macaanaadaa bahalkaa jacaylka la yidhahdo kaale arag waxaan ku dhi egma dhugashadaada heesta egmadhugashada cabdi baa dhowr soo maray markaan iminka dhameeyo ayaan dadamada ogaanaya insha allahu tacaala maya markaasaad nala soo xiriiri doonta adigoo mafsuud ahayd haddii hadalba kaasoo yeela halkaa kasii wada hawsha adiga iyo sultaan bakayr baa jira jeeniya niman aad wanaagsan baa siinay allah yacisag aad baad umaadsantay salaamayna rooda boqolkiiba boqol baad maadsantay khadka labaad bay intaynaa khadka labaad qaadin ayshi ka jawaabno su-aashii horta su-aasha isagu hadda wuxuu soo qabsaday cilmi boodheri iyo cantar iyo ceebley intuu hadeer yaqaanee jacaylka dadka soomaaliyeed ku dhacay markaad eegto dekanaha horta heesaha macnihii ii sheegay aad aad ugu jiraaaleh inta magacale markuu wuxuu doonaya heestii dacar sameeyey cali sigule iyo heestaa dee magaraysa iyo qaar kaloo badan markaad heesaha ka tagto ee aad gabayada gasho raggii jacaylku hayey ee ka horreeyey raggii cilmi yalahaa iyo cilmi wacdarihiisa ila cilmi heesta way kaaga sheekaysaa laakiin cilmioo isagu sheekaynaya oo iska hadlaya meeshii ku jira ayaa ku jira dee sidii gooy aa tahi macawis aan goostay ama aad guudka akhriya geeri iga baajin gardariya hodan cabdey maxaan kaa gooy eeg yacni maya gabadhoodaanaa marrooti baa gabadhiso kama marqaan gooyo moodaan baa intaa ku daray war marrooti baa gabadhiso kama marqaan gooyo gabajac burkiisi markuu lahaa gabay markaa horta waxaa jirtay cantar iyo cabla carab bay ahaayeen waa cantar binu shadaad de qays iyo laylana carabbay ahaayeen soomaali cilmi mooyaane wax kaloo sheekol iyona la sameeyo bariga ka dhacday baa la yidhahdaa cawraliy calimaax laakiin waxaan u malaynaya in la qoray oo aqoondar tahay nacab jacayl maya waa sheeko jirta oo ninka la yidhaha calimaax nin gabyaa ah ayuu ahaay oo taariikhda sida kale ugu xusan ee xagga ma garanaysaa gabayga iyo ugu xusan jacaylkan isaga iyo awraro dhex marayna
وحشري هاين أنا وحن ورستين نمن منطقة دا كيمي تاريخ دا أمريكا ركتو أنا وحل كلية كنت دي واحد تقف عربي جمو أقولين ها إنه تناف عربي ما يقول حل قال أقف سومالي ورقد لما قرين ورقد دي بقول لك هيدو جي ودي بقول له وجد ودي رأي وكهل كا فيكشن باكو يرتشري يقول سو بودي صح حل قال أقف عربي ما تري وحلم بقرين وحلم بخرين ها بركا ورقد ده سوام يا الله قدر رأي أنا حسابتك وقدر رأي برت فيكشن وتري مركل ليه هذا عبد عبد قط عيلدي سيمك سردان وحقق رهدي ليه هذا علمي ما نقصه درايا ماشي لكن برجع فرت عثمانية ده هي وحلي سوق ورتشري على رجي وحقها هاي سوسايتي قاها أيو على كتشري قبي نشري ما يلو قبي يشري يلو فتح كتشري ها ها مركا عورا لبين لتغاني فتح مركا عورا لا أنو هل كادو كوميشي لو ايك تعالكي اينو ها دود دي نوحو بيلو كسو قبي قبي ناسي دا وحلو بارو ها ان ولي كويتش باسارو نو ما أورن كرينو وافكشن وارو نو ما أورن كرينو إلا ما يا تا أنا أنا إن ير بيامين ايه تا وحن لو كلمي او ديال رير بريا و عورا لا ايه علي بسو قاري و الله كلمي وانو الله كلمي و ان دقيستي dabadeedna waxay ku sheegayaan iyo waxa buugan ku qorani weesleeyeen way jiraysaa waxyaalaha lagu kala duwan yahay oo markaad wax qoreyso iyo markaad wax ka sheekeynaysaa waa kala laba jacayl deegan buu hayl leeyahay jacayl deegan oo labadan qof dhex maray oo taa iyagoo kala maqan oo kala macnahi kala meel jooga ay akhbaar isu soo direen oo kala iyo kala ismaaciil cagaf oo kala jacayl ku wahayay aad oo wadar dir huriyo ilaa inaad aragtay baa anigu maxamed cali kaariye waan deen niman badan oo halka kala deey heesaha inaad ka dareemaysaa wax weeyaan ninku markuu wax jeclaado sidoo wuxuu jeclaa heesihiisa murtidiisa baad ka dareemaysaa ka telefoon baynu qaadayna hello salaam alaykum hello salaam alaykum walaa magacaagii halka ka soo hadlayso walaa magacaagii faadumo ayaa la yiraahdaa ha faadumo maxaad barnaamij ka qayb qaadanaysaa waa arag salaam adiga sultaan iyo cabdi goota walaa annana waa ka qaadnay barnaamijkiina aad baan u taageersanahay waanan daawadaa waana jecelahay haye tee barnaamij fiican baad wadaana halkaa kaga haya allah yaxsii balan dhan baad joogtaa mise dibadda adiga balan dhan baad joogaa walaa lana maxaad ku soo darsanaysaa barnaamijka barnaamijka waxba kuma soo darsanayn aan idin hambalyeen iyo man doonay allah yaxsig annana waxaan ku leenahay allah yaxfidak ilaahay ku xafido baan ku leenahay iminkana waxaan geli doonaa axmed sheekadiisii intan hadda isagu codsaday isagu garanaya heesahan ku xusan baad waday intaas wax weeyaan wax magac leh ha heestan rag badan oo jacayl ku soo jirin aan ayaa ku jira ereyada ha laakiin markaynu jacayl ka hadlayno jacayl yaani la yiraahdo waxba laga tiriyo ummadu gaaray sida magaraasay cantar iyo ciiblo kale ama cilmi iyo kale ama qaysi leelo oo kale oo dow lahaya rabbi sayni leelo majnuuna oo hadda qay cilmi qay qaysi qays laha markuu ninki gabadha de ka guursaday gabadha ayuu wuxuu yimid qays oo dab iska kulaaday meel yar oo geesa fadhiyay kid masuul ninkina way iskareenayeen oo u yimid salaam aleekum buu ninku ku yiri cilmi aleekum salaam waana wuxuu yiri timihii aan ogaa ilaahay baa kugu dhaarshay maanta jimcaha sidaa u gelisay baad dhinacyada uga rogtay buu ninkii ilaahay baa lagu dhaaray markaasuu yihi haa dabkii uu kulaalay uu shoo ninkii qaysna jimcaha geliyay markaasuu wuxuu yihi yaa rabbi sayidnii leyli majnuuni buu de jacaylada noocaasi waxay yaa jiray dee haa yaa jiray haa yaa marka wax weeyaan aan weliba beytkii kalena kugu kabay ee markii aan xayaysiis inuu gelayna intaynaan gelinna waa adigana arkayo deyma kale waxaan marayna jacayl meeshu yaraa dee haa waxaana waqtigan aad qabatay yaraa balwad heesahay markaa waxaan maraysaa jacaylada barkeeyay dhabaca ixtiraamka maxay taa waxa ayaa miyaa mariyay waxyaalaha anigu heesaan dambe ma dhageystay hayla yaabane dee waxaynu wadnay barnaamijkii Soomaahin dadkii waynu ku soo jiidnaa Soomaaha si mar waa sidii hangoolka iyo kala mar waynu ka fuuynu ku fugeynina mar waynu ku soo marka hadda waxaan leenahay saaxiibyaal ku soo hinqada oo ku soo durka yaa oo ku soo dhawaada barnaamijkii halkan ee Barisabaad ee Kalsin TV London aniga iyo Cabdi Goode aanu halkan aanu haa miin ku dadhinin misuunu ka wadnin misuunu dilin dilinin waa adigu waa labada misuunu dilin dilcaysinin misuunu gaan gelinin haa adigu barnaamijka oo aniga iyo Cabdi Goode waxaan isku raacsanay in Cabdi Goode aan meesha fadhino barnaamijka aanu sheegino laakiin saan u sheegina inay dadhinahayd inay dulin dul caysiinahay ya idinka laydiin diinaya horta barnaamijkii waanu wadnaa meesha uu marayaana waxa weeyaan halkii de jacaylkii la yiri dadkii awrali calimaah su'aal adag weyn weydiiyey su'aal adag weeyaan oo u wanaagsan u baahanay intayn waqti qaadanay in la lafaguro waliba aynu soo baadhno de dadkii kale wax weydiino ilaa cilmigu inta aynu hayna maaha waa inta inaga maqan weeyey cilmigu waxa jira kun qof oo wax jeclaa gabayada ku jira haa
جعيل رسمية بقى تري أو قبل يلا إيش لافصل ها واحد واحد ويا نون مقال كان جود ونما هي تهستن إيه نما كان ميديهم إلوان ده هي سحة قاعدين ما بركي دم علمي وكل على رأيه ها دي إن علي محبة واتري أرت قبل يلا واكو حسنا لكن هذا نسي كستبه حنا قتي مش هجعيل واتري ها جعيل بيا تاريخ دور تمر كانوا كلا قاعدين الله بلا صوب صوم عليها ها ها لكن عن تري عبلي قيسي ليلي عربي عربي ها إنها ما يفهم هاي إن تلفن دي بدي بأكل تلا. هلا وسهلا عليكم. الله وضعنا. هلا وسهلا. والله المقع عجل. والله المقع عجل حلو سويد له. محمد موسى. أكل. محمد. على مرافق ثلاثة. نحن سالنا. إنجنيير خدك سوى وقاعي يا حتى نص حكرت النص حدي كلنا نقصه علي وقاعي خدك هسي. een oo googo ay ha waan jecelahay ha in lagu soo celiyo nagu soo celiya dadna maqlayso hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ah walaal magacaaga halka ka soo hadlayso walaal magacayga waxa la yiraahdaa umma maxamed haye umma maxamed hooyadi maxamed hooyadi maxaad rabtaa inaad ku darsato barnaamijka ah ما حد نقل قيم جلسة كتير له برنامج والله لو حان نقل قيم قل يا شعيل يا سلام هاي وهل كم ما كوكون عاي مت أني كوكون عاي ميا آه أنا واحد بامر يا بل حد النوتة تابع يا سلام لو نيجي تلف مكفوف عندي يسلم دام لما أنت وين سلام يا وان كاغل وان كاغل مركا شروع تاني يوم يجي مشان كده قبل تو بيانا بناي تو مالي ما استمال جس وام برتاي أدبادو ما أستنتي هاي هاي حاجات أديك أبا بلد له حاجات وتك هادو حنشو قام مشان كده باي حفظ بولتون بندقنا ما شاء الله بولتون كبر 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 دو أي تو بيان أفسمالي كوي برتاي ما شاء الله بالوضع هذا marka aad baan horteeyay salaamaya aniga maalin mar waxay soo martay wiil Soomaaliyeed oo soo gudbay waddankan kalinka shanaad ee Ethiopia haye dabeecana maxaa ku dhacday wiilkaas isagoo aan wax fahaysan oo day calaf rabbi soo kaay duway gabadh isaa qayna taas oo noohayd marka oo waliba maxaa ku dhacay gabadhaas waxay ahayd inay taatar jecelay gabadhaas waddan safar waddan Soomaaliyeed aan kaga imiday marka aan adu rabbi inankii waa isoo kaay qoray تدين إلهي سبحانه عز وجل هاي مرتاح لقى أيام مرتاح إلهي ويرساقي تبي تنا محن كده هذاي بس كي قاعد يبدي شو يعني أو يسوي كرجال يشري سعته جبت إنه وان كيم الدعاء هاي أنا صلاة وانت بس كأنا كرير كوا هاي يقول سمع ضي هاي تبي تنا إنا كي كرير كوا إلهي ها أرساقي واحد ويا هاي استان مترتو حبل عنو ولا البولا إنا ملا بولا لمو هاي ما ذيبوها aa madina uu aha dabeetana inaan ku diyo mu haysanin il macallin uu aha oo aad u liito dhibaateysna marka ilaahay dadka safka bilaadmiga uu isku dheeli karaa iyada iyo wax la'aantan uu isku dheeli karaa unaagii xumaantan uu isku dheeli karaa dabeetana waxaa dhacday wiilkii sidaa ahaa subxaanallah ilaahay qadarkiisa subxaana caza wa jalla wiilkii wuxuu inankii reerkoogay aniga waa igu xumaadeen inankiina waa igu raacay هاي كا والله الحمد لله رب العالمين وحده سبحانه وتعالى هي با استغا ايا مامولكي سوتي انو مرخا انكي وحان يلي ان ان ادلقاته او انكي ريركوغي بيلكي اي ديبتي وخي او دان انت شيغا ساركنو هاي سبت انا والله ما نحمين جيرين الهي درتي بان انكي او وناجين جيري ريركوغا مرخا سان دينتي بان ودا قادناي انكي وا خروج بان مر نوقدي مركي خروج الله نوقدي مركا وان فاستوري مركا فسر أنا سبحان عز وجل لينا كان هو بس عن شرني تبي تناول كي والله يمو أدل قاعدة من أو أنا قد يبدي يدوي يدي أريخ وهو كجرب استعجي أو حنك أريخ وهو عم بيلين شري وعروس واسق أو هذا بيلين شري سقيبا والله وسوق من شري وحي يود على المرة وحالي جي يود الرجال أدير أنت أن شو جي والله هداد عبدي أو عاد أمن استنقف لا والله لا إله إلا الله لبعن هاي وكو أمني والله يأنا بيل يبغون هاي سنين وحبيل ليدا amba ay qootaan amba ay kale isaga bixiyaan wallahi lacadii markaas ay dariiq ay istaagay dadstan toogiyana dadstan qotiyada dadstan xayga markaas uu bugu gudsan uu ahaa haye tan markaas subhana caza wajallaano dhan jiray ilaahay oo yaara
لكن وحما عشاق عن هذا نواف شراء إله وعن هذا نواف يقلسك ربي هو أنا دون تحامي ساي هدان قلتها كترا إله وحان ما أنت قوته مو يحيي كالبرتو لين إيغو أي مثلا أي هانتان بعد إكرتا هاي بحامي لهم سيبها كردنا يا رب مالك ليلة هو يجي waxaan ku markaas la oran jirnaa heede kan waxaan ku gabar kale loo qalqalnaaya saayna horteed gudub ma inuu sharaxaad ku qorxay dadan gudin raaliin keda raganimo qaar raaliye waa ay hal xoolahan reerkiina soo diraan adinka waxaan ku daa kula asu duuleen si kula adreerka ugu xugo qamaris marka ilaahay ka yaabto marka ninkii waa iskabteen aad rahna kuush yaa waa iskabteen gabar kale loo guuriye markaasay ilaadanaa in aad heede naftaada wax ugu qabso oo ilaahay ka cabso dadkan aad maxaan ku dhaaday aad gubeynaysay iska dhaaf tan wala ilaahay baa iga goyn wala iska dhaaf inagu horta waxa xajin waxayna tartaa inankii aad waxba yahay hadalkii kuugu dheeray isagoo hurda oo markaad adigu ilaahay kala saarto wallahi alcadiim markaasuu kala hadlay waxuu dhaa wala haday maxaan ku dhaaday gabadhaas ani markaa ciidankan imisaan kuu sheegay maxamed isagoo maan dharin dabadii baan guursaday waan degay alxamdulilaahi rabbil caalamiin inankii aad waxba yahay waxoogaa baan wada joognay wuxuu maan dhalin wuxuu odhan jiray hadday muna ay aroortan hadday gabadhaas ay wax noqotana hadday wax isyeeshana hadday maxay noqotan ayuu odhan jiray saasaan dhagis horyahay horyahay mar maxaa kuugu dhacay anagoo ku ixtiraamaya waqtigayna eryaya bal maxsuulkii ugu dambeeyey maxaa ninkii mag waa kala tagteen markaa haa gurigii baan riyaaxay markaasina maxaa kuugu dhacay maanta suuqa ma baxday suuqna maan bixin anaguo sheekadiisiin baa wax ka dhandhansaday tana inankii waa uga baxay adu waxaa ku dhacday subxaana inankii sidii baan ugu markii dambe culimaana kala dhex gashay wuxuu yidhi gabadhii way isgubaysaaye way dilaysaana way dilaysaa waan ka baqayaa gabadha inaan furaan rabaa saasaa lagu mar haddaa dina faraha ka qaad waxa la yidhi xaqaydi wixid wax xaqna kama rabo xuquuqna kama rabaan waa intaan jigtiga ka baxay oo keliya ayaa dhibaahaysataa aniga haddaa jigtiga dhaafasay alxamdulilaahi rabbil caalamiin adu rabbigii baa soo dartaagay ilaahayna waa iga badbaadiyey ninkala wada joogtaan kaloo shaqaalaan guursaday maasha allah maanta imika laba caruuraa la ah alxamdulilah xamdan katiir waad mahadsan tahay subxaanaka ya cadiim dee waad soo garatayba adigu iyo waa adigan usoo samray wixii samraasidkeed haddaad mar taladaada ilaahay saaratona adde ilaahay kugu daayici maayo adde daacadna tahay xumaanta waa dhacdaa waxa fiican marka ugu horeysana dhibaatadu waa la wada qabaa kole dee faamiliyadu way dee jiraan welibana marka labada qofna ay kale laba wadan yihiin gabadhin ethiopian ahayd isna dee soomaali ahaa laakiin dee waxba samirkaa ka wallahi iyadoo taasi ay jirto sidan hadda ummu maxamed ay inooga sheekaysay iyada ku dhacday waa wax macnihii aan in fara badan ku arkay qoysaska soomaalida oo ku burburaya oo wiilkii reerkoodii ay ma garanaysaa gabadhii xumaynayaan marka iyagu ama shaad qabyaaladeed ha u geliyaan ama shaad dowladeed ama yidhahda ninkan kale dowladaa tiinqabiil baa tihiin boqolkiiba sagaashan faamiliyada soomaalida inanka faamiligooduba ama inanta faamiligooda dumiya laakiin waxaan u arkaa anigu qof daciifa inay tahay gabadhaan guursanayo waxaan aniga walaaladay waxaa naga dhexeeya walaaltinimada inay kuusoo dhaafaan ma marin bay leedahay laakiin qofka aan guursanayo dee aniga joyskayga ku guursanaya iyaga joyskooda duu ku guursan maayo in lagu soo dhaafaana maaha marka waxa weeyaan taanu keenay unbaa dumaashadooda deha ilaahay inankii maadadkii baan isudaahiriya shamiswaa dumaashadooda waxay igu ixtiraamaan ixtiraamka iyo hayaan iyadana ha u qabaan ee dadkii baan isku mid ahaynoo macnihii raggii sida hadda aad go-aanka adigu u leedahay ama dee nin kalaba ulahaan lahaabaan dadkii isku wada mid ahayno raggii qaar baa dee iska go-aan jilicsano faamilkiisa ilaahay ulaxariista in cigaal la odhan jiray madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi raganimadayda iyo afkaygaas wixii gelaya cidna kala tashan maayo buu dee waxaan cunayana cid kala tashan maayo raganimadaydana tarankaygana cid kala tashan maayo waxa weeyaan intaa somaad rag ninkii gaariya la odhan jiray wuxuu yihi intaa wixii ka sareeyaana iskale inta kalena reerka intaa kale dee aan laga tashanayn laga soconayn waa tii reernimada halo asalaamu calaykum halo faysal
عليكم السلام ورحمة. والفيصل بالورن. روافي أنا وعبدي وحن مانت استوديو أصوعي. إنهم كسلامة كليان دوني يا صاحب وحوايا فكرة هذا أركوفي عن وماشى أكويسي. أيان أدو بغنيو. الله يعسك فيصل بالكورن هلن وذر عن شعلي بتوبتاي. والله وعبدي وامن. عبدي وامل اسكا وعنا بهدنا وحاليري نقاب كي هبلها كي عندها كشري رنين ايالا ممنوعي وشيء وصبا يا صباحي نيو نقاب كاسي مدينيا باكود مسوار دقل عربين ما يوا الدينين وا الدينين ما النقاب جلبابك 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 ما يا جلبابك مش يقين نقابك نين العصي ودا عربو وامل ايالا كين دا جلبيبك دين توي قشي ما نقابك وارك ما هاي مركا مركا هل المتلبيبك بيان الديني meelaha goobaha dawladda goobaha shaqada meelaha bataska lagu ma raaci karo hududu waa mahadsan yahay saaxiibka duq saameen sidan hadda ay cilmi iyo ay isugu lifaaqayaan hodan way qofkii wax sameeyay in bay farshaxnimo ka noqoto inaad cilmi aadan kaliya aadan jacayl ba ku dhacay laakiin noo qof jiclaayo kale inaad jeegto aad meesh ayuu bay kaga soo dareen iyo kaga soo dareen markaas dadkii dhageysanayeen u fahmeen gabadhuna inay wax jeclaayeen laakiin ma hayna taa inaad laakiin tan caawrali iyo calimaah wallahi labadooda labadooda waa la hayaa waliba iyagoo waxyaalo ay qoreen ama waxyaalo ay ka tageen baa la hayaa dadkii yaqaanay baa de jooga ee waliba arriga ee nii hore oranti qarnigii hore ay horta ahay taariikhdii 200-meeyadii waa ahay meelaha adigu daraawishta kadib ee iyo daraawish dhexdeedii ba deewey ahay sheekada way socotay laakiin dhexliga daraawish sheekada daraawishidan baa la maqli jiray ee waxa jiray xitaa jacayl daraawishta dhexdeeda ka dhacay baa xitaa jiray jacayl hal jacayl ma jacaylo waa inaynu soo baadnaa maya waxan eeg waxana waa waxan heesaha ku jira saad u sheegtay aad tiri ani heesihii dadkii yaqaanay muallifiinta ama dadkii dhigtay ugu riday ee halabuurka ahaa waxna waa waxaad sheegtay oo tiri haddii aynu wax baadhno waxay ku jiraan haa ma telefoon beer isugay haa salaamu calaykum ugaay telefoonkaasi marka waxna waxaad ka sheekaysaa tiri dadweynaha xusuusinaynaaye een had in la baaray u baahan tahay gabayadii bay ku kala dhex quban yihiin oo deema ka mid walba baaritaankeedii iyo dhimirnaanigeedii la soo sameeyay dhimirteedii ilaa reset waa dhimirin af soomaali ah ay een khadka taleefanka ha salaamu calaykum hello ha salaamu calaykum wa calaykum salaam magacaaga shamso ha shamso xaqiiq joogtaa لندن لندن هاي محاد كنت درسني في برنامجك ينو قاي ما نمر عليها خد كاسي مركا ها مركا تي إنه أحمد هذا الكوين ويد سواش ويدي أحمد أي تعيلة ذن ها كل هذا وحنو ما عليها أنت يعني إنه أنت عن كون إنه كذا كفتوه لكن ويد شران تعيلة حتى إلا وماذا دول كوامها مركا تكتش تعيلة لا شرا وعيار سومالي اللي قلت لي أو قبيلة اللي قلت لي سومالي ملك استطيع تعيلة ولا سهلة يا وأنت تسقى ديونه علم بهرت ملك استمرعي ها نكا علمي لا يا ابن حارث رحمه الله انه واحد شعلاء اسغا وين وحي حقيقه وين انا كما تشوف حقيقه وين ان هذا صور ما هنا دي ها ها عيد لما وريسن ما ان انا عيد لما تجين مركا كل يد ان علمي لو نبي مو يعني دي تاريخ اي شيء كي غبي اي سبيس يا ما هيسا ما بران بران ما هينو ان مركا ما ولا غورسد دي وا وين كان وين نقطه ما وين نقطه مركا ان علم بين الله هذا هذا الحين علم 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 انه ديما قريسه انه واحد شعلاء علمي هذه يا waxaa jirta hadaba huriyey ilaahay uu naxariistay ninkii loo oran jiray baa isagoo waxbuu jeclaa waxaad hees arkaysana gabadh buu tiri qamar cabdillaahi hare waa markaaga sheekaysay igoo rubaad dhigaya ayaa gabadhu jeclaa baa waxay soo fadhidaa miiska ugu horeeya mid baa markaa ku dhow u sheekeynaya isna rubaad dib u deematalaya halkaasuu ka cadhooday rubaad markay dhamaatay buu gabadhu ku qaadqaaday way yaabtay iska tagay istaro uu u yaalay hees buu sameeyey macallahan kii saara hare wuu dhiibay suuri siida wuxuu markaa gabadhu la hadlayo jeclaa yacni waa ereyadan
taabashada leh yani ma ha iska qaadu waa inaad dareentaa wuxuu yiri hadaan hadalka kugu gubo oo aan galo waxaan jirin ama aan gurfaysto gifadooga maansada baadheeriga sidee farshaxnimada u dhigay hadaan hadalka kugu gubo waan galo waxaan jirin ama aan gurfaysto gifadooga maansada ha gubguban niyaabke soomaali waxa tiraa ha gubguban niyaabke waa ha gubguban niyaabka geesigii dhalay baan oo gabana caasha qeyli nigu gardaatay ila gelin gelin caashaq subhanaka yaani ila gelin gelin caashaq gaarsii halkuu yahay waa u gudboon yahay markaa eeg waa dareemaysaa waa kan markii kale la hadlaabtayda tuxushada anigu linga xoomaa waa yeel maya anigu linga xoomaa haye raasku caashaqu ka helay meelo kaba laasanayn adaaladana arkay miyaa ku taagan lugaha anoo laamida socdaan lulooda haysaya adaaladana arkee miyaa ku taagan lugaha halo asalaamu calaykum calaykum salaam walaal magacaagi halkaad ka soo hadlayso inaad cabdi garoon salaamaya adiga suldaanba inaad aad baan ku qaadan lugaha faaduma leeyahay la dhaban ka soo hadlaya ya salaam soo dhawo faaduma maxaad kaga qayb qaadanaysaa inaad rabto dadka markaad ka hadlaysaan cilmi iyo dadka caynkaasta xumadii ilaahay naxariistay hodan ilaahay hoo naxariista baa dadka layada marka ka horeysa markay dadkii dhinteen kaan ku hadlayso ilaahay naxariista maa ka waraabiyo amiin waa sax okay talabaad wax weeyaan hablahan kula soo hadlaya idanla soo hadlaya qeyraysane problem ku dhacay ka sheekeynaya idinku counseling ma samaynaysaan marka waxa fiican inaad dala shaar garaysaan garanaysa problemka marka haddii dadku dow isfurfuro oo depressionku ka ba-ayaayo qofku dee ka hadlo ma garanaysa problemkiisi ku dhacay sax laakiin jacaylka aan dhammaanin waa jacaylka ilaahay iyo rasuulkiisa ilaahay kaamana dhimanayo kumana furayo iminkale waxaad moodaa business page ka noqotay kelmadii ma garanaysa waan ku jecelahay business page ka noqotay marka kolay dhalinyarada daanaku waxaan nahay qoladii dhalinyarada islaatay oo waxaa afkayaga inaan kaba sheegno dee not worthed ba laakiin qolada dhalinyarada ahee yaryare imanka generationka soo koraya inaad kula talisaan baa fiican hablaha haya mas-uuliyad baa idinka saaran sidii raggii hore ma garanaysaa dee hablaha u hayn jiray xeer baad kula xididay marka dee raguna hayska noqonin oo problemka hablahana ha ururinin dareen yeesha oo nimanka la hadla qodobkaasifoo ka dhaqaaq bay sameeyaan imanka waxay u bixiyaan ku dhufoo ka dhaqaaq walaaloo barnaamijyada dawey fara badan yihiin oo hadday noqon lahayd aaladaa imanka dhabarkayga sunan inaan kaa yaree waxa uu ku jiro waxa awr kaa saaran hadday noqon lahayd guurka iyo taladiisa wixii de anagu aan awood u leenahay waa barnaamijyada soo socda markaa kolay kasii degdegi mayna kolay qoladan aan ka hadlayaa afsoomaaligiina nama dhegaystaan waa qolo waddankan iskaga dhalatay oo usually dee aan afkaba garanaynin laakiin dee haddana nimankii bay u baahan in la yidhaahdo waxa dee idina isgaranaya waa arrin waa arrin wanaagsan horta qodobka ah dee raggu gabdhaha hayaan dee waa qodob meesha ku jira in dhalinyarada innagu dee weyno hadda uun ma garanaysaa dhaqankiibayna horta rabnaa inaynu tusnoha oo tanina ay tahay qeyb kamida dee oo markay markaa tan qabsadaan aynu nahno hadhowta siyaasaa loo noolaaya sidaa hablaha u hayaa dee waa sidaynu usoo soconnay walaal ha naga degdegin maya maya te qodobka kale meesha yaalla waxay tahay khadkala jaa asalaamu calaykum waraxmatullah calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaaga iyo goobtaad ka soo hadlayso waxa la yidhahdaa rashiid soo dhac waxaan ka soo hadlayaa london rashiid oo kusoo dhay barnaamij actually waa barnaamij fiican waad salaamaya adiga cabdi goodba suldaan aad u garan maayo laakiin cabdi good baan garanayaa isku reer burcaano ahayn waa saxa rashiido barnaamijka maxaad kaga qayb qaadan lahayd barnaamij wanaagsan baad soo daysaan waxaan daba socdaa barnaamij aad soo dayseen axaddii hore oo ku saabsanaa kibirkii ku jiray taariikhda soomaalida ee lasoo maray waa barnaamijkii israac af soomaaliga ha gabaygii ismaaciil mire ha marka waxaa jira nin oday oo aan barnaamijka inaan daawaday uga sheekeeyey oo taariikhda iyo mid kaloo ka badanba aada u haya
adna aad garanaysaa haddaan kuu soo gudbiyo magaciisa. Marka ninkaas wuxuu iga codsaday inaan nambarkiisa ku siiyo oo aad la xidhiidho si uu idinkala qayb qaato barnaamijka telefishinka TV-ga iyo wixii su-aalaha aad u baahataan inaad weydiisaan oo ka kordhisaan taariikho fara badan. Abdi Rashiidow, injineerku wuu ku maqlayaa. Injineer iga qor Rashiid telefika u sheegaya. Injineer waxa Rashiidow Abdi waxaad u sheegaysaa inta marka telefonkii injineerka markaad iga qorto aniga la hadlayo waan idiin soo gudbisay waana mahadsantahay Abdi. Qodobkan ah jacaylka Ilaahay, jacaylka Rasuulka, dee waa runteed gabadho. Yaa jacaylka la sheegay dadun la jeclaado jacayl maahe, jacaylka la sheegay adduun la jeclaado jacayl maahe, jacaylka Allah jacayl ba u weyn. Jacaylka Rasuulka jacayl kama dheera, jidkuu yidhi raaca jidnaba kama toosna. Ya salaam. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Rasuulka jannad ku gashaa. Jannad ku gashaa. Anaa la yaabay sida gabadhan dabeedna markaasaan intaa ku yidhi qaar jacaylka ka sheekeynayay. Haddana lagama ordemaanaan samaynin annaga hadda anigu igu soo jeesanin. Maye ninkanina wuxuu yidhi hees baa jirtay ah cishqigu waa toban oo midaan tegin taabka lay geliy oday wadaadi buha wuxuu yihi heesba taasaa lagu jeclo waa igu yidhi jacaylka Ilaahay buu yidhi ay aniga kaa aan tegin baa taabka lay geliy. Dinyo hay horta markaynu ka sheekeynayno jacaylka Ilaahay waynu ku qasbanay waainaga jidka ku dooreynay inaynu Ilaahay jeclaano waxaynu abuurannay cabdada Ilaahay bay waxa ku jirtaa inaynu Ilaahay jeclaano kana baqanno waa baha rasuulka inaynu jeclaanaana diinteenay ku jirtaa waa run. Dee inaad arkanaynu ka hadlaynaya kaasi waa kala laba mid innaga iyo inagu tahay waajib faral hahay kana waa hawadayda dee iyo reer dhiskayga iyo dee habkii loo noolaan iyo habkii wada noolaashaho labadaba Ilaahay wuu igeliyay dee ha haddaan idhaahdo jacayl naf ma lahayn waa ka Ilaahay dee waa run horta Ilaahay dee yacni waa ba dee isagaa baynu soconaa xaggiisa waa run isagaynu janno kaga doonaynaa wax kasta ilaahay jacaylka jacayl Ilaahay waxba u tarimaya anuu wixii tarayaa ilaanu addoon baan ahay biyada hilmilku baan ku jiraa hahay. Laakiin de waxaynu ka hadlaynaa waa aasaasii kale nolosha oo aan kuugu badare waa tii aayaduna ay ahayd wa khalaqnaakum azwaajan macnahe waxaanu idan idin ko dhiga dhig haade labiya dhidigo isu dhigmayo ma garanaysaa is muuna iyo farax la gelinaya dee aadani xawaa laga yimi dee sidee loogu yimi dee way dee is guursadeen way is dee tarmeen hadaan jacayl u dhigay tarin ma jiro ninku walaashiisa la dhalatay ku xogtu guursan jiray taranku halku ka soo bilaabmay maantana waa taa dee lagu yiri muxrim baad leedahay eeg ilaa halkaa la gaaray haddana si aan loo kala tigi waa ka lagu yiri wa jacalaakum shucuuban wa qabaailu litacaarafu wa tadbiru eeg marka horta jacaylka Ilaahay kaasi waa sandul la deebay nagu yihi ilaysi kale oomaba loolin jacaylka nebiga sandulle kaasi isagu dee waa kiida aynu u abuurnay wama khalaqtal jinni wal insa illa liyacbuduuna baa lihi laakiin dee waxaynu u abuurannahay oo kale dee inaynu arin reer iyo ubad iyo tarankii nolosha dee ka qayb galno dee kaana jacayl waa jiraa rasuulku waa kiri dee ilaahu calayhi salaatu wasalaam ilaahu dee oriihiisi markuu sheegay ilaahu xaqooda dee waan wada sameeyu laakiin jacaylka dareenka cashaa igu weyn buu yidhi dee jacaylkaasi waa jiraa nin sawjadiisa jeclaanayo waad kulba dee nooca doonto u daawo weliba hadda waxay ku tahay khasab waxay ku tahay inaynu ka hadalno arintan jacaylkiiba sidii quruxda badnayd ee aynu inagu naqaanay ee diinta ku salaysnaa intii laga leexiyey intuu yimaado ayuu ku dhatay intii ku oranaya maxaad igu nool garanaysaa telefoonka ka keen waxaan maxaan ku siinaynaa ayaa tahay eega dawad shufkaasiga imika magaalo kamida magaalada waxaan dacaydaya magaalo kamida halkaas adigu burco ma ahayn magaalo kale hayd kibi sheegay halkan ayaa saddex nin oo ina ma yaraa ana markaa maqaxi ka soo baxay markaasan sidii tolmiye dilay hablaha saddex habloodo ma sha Allah qurux badan halka soo socda waa 2000 waxaan sidii bal ayagoo deedna saddexdiiba al waxa dunyada ay guubaba ma saan sidii warniyo bal ta sidii aad xufkaasi jirtay iyo noocan inay isku mid yihiin shaarbahan dhulka ugu xiliyaa shahaadan la ugu dhigayaa wali markaas aan nambar koorada diyaarsada waxaan sidii ninkii inta uu dilay markuu sidaa ku ilaahdo dee laba sud isaga sidii uu socdo buu yiri haye markaasay hablihii intay kaale arag mafsuud ma sii yiri halkaan markii mariya waray hebel maxaa leedahay maxamed yaro bay ku tiri moqti loo dhanaya ha gaasu waxa ku diyo waxaanu jineeyay meel u dhalatay mise nagu sameysanaysa haye dee jacaylku wax maraya inta sawagtay tiri waa maxaad samaysay waad u garanaysaa waad ogtay inaan u dhashay marka bahalkiiba wuxuu marayaa jiniyadan miyaad u dhalatay mise waad ugu sameeyaysaa yaani aan mid yar kugu diray waqtigaana guraye nin baa ay wiil baa gabadh ay wada sheekaysteen waxaa lagu ballamay in la wada baxo
wuxuu yidhi waan kula baxayaa maryahaagii soo qaado. dhexda markii la sii mareeyey bay ninkii la sii sheekaysatay oo dabeedna waxay u bogi weyday fariidnimadiisii bay u bogi weyday ma falfalaxsanaysin. waxay tiri walaal waan bedelanayaa sii yara soco. geed bay xagga shaka martay oo dabadeedna maradii duugahay ay xidhnayd bay geedkii saartay. dabadeedna way iska dhaqaaday way iska tagtay. maanti habeenkii dhan maalintii dhan ninkii wuxuu daawanayay maradii uu islaaday ilaa ma dhawaan karo. dabadeedna suu u daawanayay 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 subax habeenkii meesha subaxii waagu markuu bariyay iyo arkay wax meesha saaran inay marad tahay. maanti dambuu tuuladii ku arkay. markaasu wuxuu ku yidhi haye marageesaartoy maxaa sidaa u yeeshay say tiri waradugu bidhaan dhowrtow maxaad iga filaysay adna marun baad eegaysa adna marun baa geed saaray marka sida kaftanku beriga ahaa hadda hadday ahaan lahayd naa baaliya xuna caanka caankana intaad annaga aad noo soo dirtay facebook iyo whatsappka aad telefoonka xidhitay annaga gidaar ma istaajinaysaa markaasa iyaduna waa baaliya xuna sidan iyo sidan offline baad ahayd online maad ahayd waxbaa jiraa marka horta maanta dee barnaamijkii intaasi lagaga dhan yahay waxa uu barnaamijku ahaa anigoo cabdi maxamed xuseen iyo suldaan inoo soo xir suldaan barnaamijka dee wuu xidhan yahay barnaamijkii oo xaafidiin iska qabta oo shaah karsada oo jacaylka ku soo fakara dee ha waxaynu oran lahayn waxaynu leedahay marka inagu lehe kadabaayo kulanti dambe kulan xiisa leh.